بسم الله الرحمن الرحيم دمان وسلام يا امه الصوماليات انا كلي انجليش تخصص ديركمي لكن وخي لاي ديغيو وخي ان بارتي وانا غودبين كرا امه ولاله المسلمين تا ان مركا واحد لي 10 كسو دوالا و 10 كي استي افرتناد ان دو يو وانتي واحد دونيشا تتل مي اناد اي شيكت سمتين وحما اناد اي شيكت ايا دونيشا وعيوان كيسي دنتيستس الكا سارها دنتيستس وحالا يرادتك قولاد معان دخاتيرت الكا هاو قابل سنة الكا سارتا امي قريسا always بادنابا ask question وحي سؤال ويدي وين مركي it's impossible اينا معقول كو اهين for you اينا معقول اديك كو اهين to answer نا جواب يعني مران معقول اهين اي دوني اي سؤال كو ويديان my dentist ilka saarahay go heart just bullet out hadda ayuu iga saaray one of mid kamida my teeth ilkaygi and had told me wuxuuna ii sheegay to rest in a nasto for a while xogaa ina nasto I try waxaan isku dayay to say in a raa something shay but laakiin my mouth afkaygi was full waxa ka buuxay of cotton wood suuf ama cudbi khaatiirtu marka ilig laga saaro tii qasbiyan way dhiig bax baad ku jirtaa in cudbi afka lagu geliyo si dhiigu u kaga istaaga maana aan dhuuf badan u dhiigi kaaga iman yii isaguna uu garanayay ecolactic inaan urursado birdhis shimbiraha ij beedka shimbiraha inaan urursado aan aski mii wuxuuna ii weydiiyey weather halkaa weather ooda oon ku qalday aan furisor oon ka xumay saaxiibayaal weather waxay la mid tahay if oo kale weather haddii my collection urursamahaygu was growing uu koray ama u kabcay isagu dan dabadeedna askid wuxuu weydiiyey askid mii wuxuu weydiiyey how my brother was siduu ahaa walaalkay and whether haddii ay like it aan ka helay amaan socdaaday my new job shaqadayda in london ee gudaha london in answer jawaabta this question su'aalahan ay either noyd waxaan ruuxay or ama made and semi strong noise shanqad cajaayba madaxa ayaan ruuxay shanqad cajaaybana waan sameeyey yacni markaan micneeyaa soomaali ahaan waxay noqonaysaa marka ilig laga saaro afka cudbi lagu geliyo hadal ama jawaab istiraada ma jawaabi kartid marka madaxana waad ruuxaysaa codkaagu buu noqonayaa yacnii shanqad nooc kale ayaad samaynaysaa meanwhile intaa kabacdi my tongue carabkaygii was busy wuxuu ku mashquulsanaa searching raadinta out the hole godkii where the tooth ilga harbinu ku jiray halkii uu godka ilgu ku jiray godkii uu ilgu ku jiray ayuu carabkayguna ku mashquulsanaa meanwhile intaa ka bacdi my tongue carabkaygii was busy wuxuu ku mashquulsanaa searching raadinta out the hole godka where xaggii the tooth ilgu harbinu ku jiray I suddenly durbadiiba faltu waxaan dareemay fury word welwel aada but laakiin could not say maxaama odhan karay anything wax allayo waxaan odhan karayba ma jirin wiil markii the dentist ilka saaru atlasi ku damaysti remove iga saaray the cotton wool suufkii from my mouth afkaygi uu ka saaray I was able one credit tal inaan u sheego him isaga daataaso he had pulled out inuu saaray the wrong tooth iligii khaldanaa thank you my subscribe video kifaydiis wanaagsan haddii wax iga qaldayin commentska iga soo bixiya de kulley in translate umbaan anigu sameeyey laakiin awood saas uma sii lihi bunchugationada propositionada adu sentenskiisa ama grammariskiisa erayad waxay galaan inaan sii faahfaahiyo marka wixii qaldan iyo wixii tala walaaltinimo aba igu soo gudbi comments waanad ku mahadsantihin daawashada daawateen halkan waxaan kusoo diyaariyey erayadii wordskii ama micnahoodii erayada casharkan ku jira sidee qofku tusaale ahaan oo kale marka brefad oo markaad dhigato vocabularygana dhinacbaa lagugu soo qoraa casharkan dhinacbaad markaad casharka qorato erayada vocabularygu macaanka kugu tilmaama erayada marka waxay noqdaan erayada casharka ku jira iyo kuwa u dhowdhowba marka ka faa'iidaysi habboon iyagana.